هوجامیه حسبیگ معارض که ودنی حرسی علی حاتی حسن و منطقه غیب کمی دور بهین تکلها لایی حرمت دحیح حسبیگ معارض که ودنی کلی یه مقاله ده هرگیس و حاو که هلی خلاف که تاگن قبسمید دورشون که گلایش و کلا دیه دیگان که ایلا فلایی نه دعانت با یا قدر سنت کنای نکو جدیر نه دنک کلیس و هدال کیسه سی و تو حاو که هلی موقف که ایک تاگن هین کمیشن که دورشون که قرن که جمهوری ده سومالیان و قدم بهینی هوجامیه حسبیگ معارض که ودنی حرسی علی حاتی حسن waxuu ka hadlay muwaadiniin oo sheegay in ku xidhan yihiin qaar ka mid ah jeelasha Soomaaliland kuwaas oo ku baaqay in la mariyo hanaanka sharciiga wadan wuxuu diyaar u yahay doorasho qabsoonta oo xilligeedii ku qabsoonta hadii la qaban karay hadii kalena aan dhaafin 2019 ama 2019 aan dhaafin cidii doorasho doonaysa wadan waa u diyaar golaha soo diyaar garowdo tartan buu diyaar u yahay soo diyaar garow hadal kale looma baahna wadani wuxuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto danayaasha doorashada iyo axsaabta iyo cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha doorashooyinka si caqabadaha hor yaalla ee la isla og yahay ee hore looga wada hadlay looga hor qaado caqabadahaasu waa lix caqabadood oo hore loo sheegay oo ay komishinka laftoodu soo saareen inay caqabadayihiina la isla aqoonsaday wadahadalladii kala duwanaaye dhex maray xisbiyada lixda caqabadood ee aynu isla garanayno ee soomaalilana marar badan lagu soo celceliyey uma baahna inaynu maalinba meel kaga nimaadne waxaynu u baahannahay inaynu wax isla gaadhno cid aragtideeda nagu khasbaysa xisbi ahaanna ma jirto xisbiyada qaranku way kala madax bannaan yihiin xisbi waliba aragtidiisu xaq u leeyahay laakiinse waxaynu diyaar u nahay sida uu dastuurku sheegay wixii aynu dhiganay sharciga aynu dhiganay uu sheegay shuruucda aynu dhiganay iyo dastuurkeena sheegay dalka Soomaaliland siyaasadiisa waxa asal dhigu ah maxay dimuqraadiyad iyo wada hadal iyo waxa weeye isu tanaasul iyo in waxa weeyaan lagu meel mariyo hanaanka xisbiyada badan oo xisbi waliba uu taladiisa leeyahay waxaan leenahay xisbiga talada haya iyo madaxweynaha oo ah qofka koobaad ee xilka doorashadu saaran yahay qofka koobaad ee ah uu saaran yahay xilka inuu waxa weeye shuruucda ilaaliyo sharciga dalka ilaaliyo hoggaamiyaha qaranka aanu aqoonsanayn inuu yahay waxaanu leenahay adiga xilku ku saaran yahay adiga xisbigaaguba waxba idiin tarimayso inaa waxaan macna lahayn ku wareegtaan oo tiraahdaan maantana farbaa maydla waxaan leenahay haddaad doorasho doonaysaan wadan doorasho diyaar u yahay haddaa wada hadal doonaysaan iyo golo la isugu yimaado lagu gorfeeyana sidii horeba ugu yimid diyaar buu yahay wadan waxaan ku celinayaa oo kale wadani guddiga doorashooyinka ceeb la-aan wuu dadafeeyo wuxuu yidhi noo qaban mayso doorasho kuma kalsoonin waa mowqif xisbigan u qaatay cid ku khasbi karta waa ninkii garta inuu qaadayey anigaa wato ee aad ku khasbantayna ma jirto adeer haddaad wadato anagu kuma khasbanin cid nagusan duleynaysaa ma jirto ama aynu wax isla garanno oo isla aqoonsanno oo danta iyo mustaqbalka ummadda inagoo ku salayn in aan isla eegno ama adeer layskuma khasbi karayo wax waa dee dimuqraadiyad iyo doorasho waa wax inaga dhexeeya waxa gaarka loo leeyahay waa executive ee fulinta ayaad awooddiisa gaar u leedahay iyadoo iyadana aan looga baahnayn dictatornimo siidhiga inoo haya islaba inaan garan haddaynu shalay ku wada galay maanta waan diido waan dadafay ma daba socdo doorashadii hore iyo waxay ahayd iyo wixeedii waa aniga madaxweynihii ku soo baxay le isagaa hoggaamiyaha qaranka waana isbarbartaagaya wixii qarannimada ah waan isku barbartaagay laakiinse doorashada soo socota doorashooyinka soo socda inuu komishinka noo qabto mowqifkaasaanu ka taaganna waxaan arkaya ragga qaarkii oo ka dhawaajinaya wadaniba caynkaa yiri waanu ka diidnay daadeer naga diidi kari maysid adugu sharcigaa wax diida sharcigu hanaa diido aanama sharci isla tagno ama aynu gar isla tagno oo ay soo wada fadhiisanno qof wax ma diido madaxweynaha ka diiday iyo hebel baa ka diiday daadeer hebel ma diido marka waxaan leeyahay taana komishinku mowqifkaasaanu ka taagannahay doorasho noo qaban maayo oo diyaar uma nihin inuu komishinkaana lagu khasbo diyaar uma nihin dhan muwaadiniin
أن لا حريدو ده لو سعلي حدان دم بعض لهين حديد دم بعض لهين هل جيو عدة حق أوله الهرجي موادين تا دلني يرضع يا هلابور كا وحنو لين بده حوينين لعرض داري ما إن أرادو ده يو هلابور كود لبقوشيو ما حق بيقولي إنه دستور كا وضمانات قاعدة يعني درن كود عبران حرير محمد كوسار ستار تي في هرجيسا.